labada qaybood oo kaliya maayo, Mareykanka iyo Ingiriiska oo kaliya, Mareykanka iyo Faransiiska, Mareykanka iyo Ruushka oo kaliya maayo, wuxuu kala baxay dhowr qaybood. Saas darteed baa la waa ahday waa adduun multipolar. Marka adduun cusub baana soo socda oo dhalan doona. Haddaba inagu marka inagu waan leenahay waxaan ka hadlayaa dadka afka kula hadlaya, af Soomaaliga kula hadlaya, laakiin haddaan Faransiis ku hadlayo xitaa muslimiintan iyo reference ka dhigan karaa, waxaan ka dhigan karaa dadkii kale bini aadan oo dhanba. Adduunka cusub ee soo socda rolkoodu muxuu noqon doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa sidii filimkii la sheegayay Hunger Game la odhanayay ayuu noqon doonaa, oo maxaan ku lahdaa dee madaxa sarena laga qabsan doonaa oo meeshii nala doono sidii gameka na lagu ciyaari doonaa, mise waxaa noqon doonaa dad maxaan ku lahdaa acteur ah oo quwad walba ciddii doonta ha sheegatay, laakiin quwaddiina waan leenahay ilaahayna siiyey ayaan fahmi doonaa dabadeedna sidii habooneed aan ugu dhaqmi doonaa. Marka sabtidu hore waxaan ka hadlayay labada quwadood baan ka hadlayay. Waxaan ka hadlayay quwadda bini-aadamku sheegan karo, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto community, hadday noqoto bulsho, hadday noqoto mass, waxaa leedahay ayaan ka hadlayay quwaddaasi dadku ay kuu sheeganayaan maanta, sida Gaza aan ka arkayno ay ku heshiiyeen Mareykanka iyo Israa'iil inay sida doonaan ka yeelaan, waa quwadahaasi bini-aadamku ay sheeganayaan weeyaan. Dhinaca kale waxaan haysana quwaddii tawxiidku ilaahay inuu sheegay, waa tii uu nebi Ibraahim uu ku yidhi kalina waxaa tahay ummad. Marka ummadda marka laga hadlayo kuma xidhna nambar, kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay mabda. Marka haddaan annahay dad ilaahay aaminsan oo muslimiina, markaan xaqdaraan arkayno sidii habooneed aan u fuujinayn, aan u wajihi lahayn waa maxay. Marka ugu horreysa waa markaan fahmin horta adduunkan, marka labaad waanaan haysano qalabkeygii cilmigeygii, laakiin anigoona adduunka aanu fahmin qalabkeena aanu haysan ma wajahi karno. Adduun maanta lagu leeyahay waa multipolar. Multipolar halkan waxaa jira waa Mareykankii, halkan waxa weeyaan China, halkan waa Ruush, halkan waa Field Sud, halkan waxa weeyaan India, halkan kale waa Turki. Yacni waxaa soo baxaya culaysyo kala soo baxaya maanta oo laiskaashan muraysanaya. Haddaba rolka inagu culaysyadaasi soo socda maxaan ku yeelan karnaa influence? Sidee baan ku influence? Waayo maanta waxaanu joognaa Mareykan baanu joognaa, Noor Amerikaan joognaa, Yurub baanu joognaa, dad waxbartay baanu nahay. Yacnii meeshii aan joogno waan ka muuqan karnaa, waxna waan ka qaban karnaa. Waxaan kaloo ka hadlay laba wiil ka hor aniga markii aan isku dayay inaan ka mid noqdo meelooyinka go-aamada ay kasoo baxaan inaan ka qayb galo oo baarlamaanka Canada, oo lix bilood tartan ku jiray, waa tii laga fariisiyey, wii ka hor laga saaray magacaagii, sababta laga saarayna wax kale ma ahayn, waxay ahayd in la joojiyo. Waxaa lagu yidhi waxaad kasoo horjeestay Israa'iil, cunaqabateen baad u codaysay. Marka xitaa dadka aaminsan waxaa la yidhaahdo xaqa ya ee dadka xaqdarada lagu hayo u soo baxaya, maahan oo keliya muslim aan soo baxno, cid walba bila aadanaba haddii xaqdaro lagu hayo qofku xuskiisu dhan yahay waa inuu ka bidiyaa ugu soo baxa. Iniyo berigii Iraq, berigii la galay oo kale, dad aan muslim ahayn oo Jabaan ka yimid ayaa Iraq yimid oo yidhi haddaa dilaysana cinta anigana dila, waa ta la yidhaahdo objection de conscience, conscience objection. Waxaan ognahay Maxamed Cali Kalaay raximahullah markii loo diriyay Vietnam inuu diiday, waana qofkii ugu horreeyay caana ee la garanayo qarnigan ku jirno, qarniga horena dhaafay ku jirnay, qofkii caan ahaa ugu horreeyay ee diiday ayuu ahaa Maxamed Cali Kalaay markii loo dirayay Vietnam. Wuxuu yidhi aniga waxba igu maysameen, dadku waxay igu sameeyeen waa kuwii waddanka waalidkaygii hore keenay ayna guumaystay, lamaanigana guumaystay, baladii la siiyeyna waa kii ceelka ku tuuray. Wuxuuna noqday qofkii ugu horreeyay keliya ee laba jeer baladiis la siiyey, tuumutaystay iyo tii kale oo marka u tuuray dee mar dambe intuuna dhiman loo la siiyey. Marka waxaad arkaysaa wakaa qofku markuu leeyahay consciousness, markuu leeyahay markuu xuskiisu uu caafimaad qabo weyaan. Laakiin maanta waxaad moodaa adduunkana ku jirno dadkii xuskoodii inuu la seexiyey, dadkiiniyo la dhibaateynayo oo wax lagu sameynayo xun ayaan xalkaa iska daawanayna. Dadkiina markaan leeyahay, xataa waxaan ka hadlayaa dadka jooga maanta Jabuuti,
dadka maanta jooga Somaliland, dadka maanta jooga Xamar, dadka adduunka kala jooga, markaad markhaati ka tihiin ciddii xaq daro lagu sameynayo inaad kaa mustaamaxan. Sunnaha nebigu calayhi salaam waxa weeyaan qofkii walaalkaa iyo xitaa qofkii kale bini'aadamka ee xaq daro lagu sameynayo waa inaad ka dhiidhiidaa, waa inaad gacantaada wax kaga qabataa. Dad gacanta kaga qaban kara weyd, waana afkaada wax kaga qabataa. Haddaad afkaada wax kaga qaban karoodata, ugu hooseysa waxa weeyaan inaad qalbiga aad ka taageertaa xumaanta lagu sameynayo, aad ka naxda qalbiga. Waa taas weeyaan. Marka intaas wuxuu ku saabsanaa arrimahan ka hadlayay wiikii hore iyo tan iminka. Waxaan dib ugu gudbi doonaa fikirka cusbaa ayaan ka hadlayay, waa suurada socod qaatay walcasr oo ina faraysaaga mar walba inaan dhinaca dadka xaq taageersan aan noqono, xaq daradana ka soo horjeestay. Laakiin maanta waxaa moodaa adduunkii in maxaa ku dhahaa dadkii xaqa taageersanaaba loo dhameynayo xabad xabad, loo dhameynayo, hawada laga saarayo. Dadkii kale iyaguna xaqa aaminsana qaarkood ay baqayaan, ay aamuseen, waayo haddii marka qaarkood aad hadashid baa lagu leeyahay shaqadaadii baad waayeysaa. Ya maxaa waxaa fara badan reerkaaga baa haddeed bulud ay tahay afrikaan oo kale, reerkaaga waa la dhibaateynaya. Laakiin marka noor america ay tahay, shaqadaadii waad waayi kartaa, waa run. Haddaad doorasho carrisid waa lagaa reebi karaa, yani marka waa dhici karta. Laakiin haddana in xaqa ku joogsana maahin, waa inaan muurta dadaalkayna aan wadno mar walba ilamaa intaan qabriga ka gelino kelmadii laa ilaaha ilallah aan maxaqada u noqonaa fidaal. Waayo laa ilaha ilallah maxay noo sheegaysaa? Kelmada laa ilaha waxay noo sheegaysaa waxaan ka madax banaanahay cid walba lacag awood iyo cid walba watan lahaa pouvoir contre pouvoir. Aan ka hadlayay wiikankii hore facebookigana ku jirta, waxaan usoo noqon arrin aan rabay inaan ka hadlo aan lahaa conflict intergeneration. Hadda shaqadeedu waxa weeyaan inaan caawiyo dad waaweyn, dhalinyar iyo qoysas. Waxyaabooyinka inta badan soo mara aan arko waxa weeyaan isfahanlii ka taagan waalidiinta iyo ubadkooda, saaba rabay inaan ka hadlo, iyo isfahan kale oo ka taagan aragtida dadka inagu isna waxaanu aragno oo ka duwan dadka kale ama dadkan la degannahay, haddii noqoto noor america ama haddii yurub noqoto, sidaf arkay oo kala duwan. Labadaaba rabaa inaan isku soo qabto, ta ugu horeysa ta waalidiinta iyo ubadkooga. Waxaan hadda jeer inta badan ku dhex jira muddo imiga ugu yaraan 15 sanadood wixii ku saabsan cilmi nafsiga waalidiinta iyo ubadkooga, iyo markay dhibaato soo saamayso amba ubadka laga qaado waalidiinta ayaan caawiyaa. Magaaladan Ottawa aan joogo 2019 waxaan ka mid noqday board of directorka Children Aid Society-ga leedahay, ayaan ka mid noqday markii ugu horreysay 2 sanadood baan ku jiray ilaa 2022. Waan maqli jiray kahor in la idhaahdo dadka waa laga qaadayo, waalidiinta qaarkood ay baqaan. Marka waxaan markhaati ka noqday sharciyada dadka laga qaadayay, markaan arkay statistiki iyo sharciyada dadka laga qaaday ubadkooga inay yihiin sharciyo taariikhdoodu ay tahay 1876-kii waa qarniye, waa laba qarni almost ayaa ka soo wareegay. Waqtigaasi Canada tanimiga aan joogno ma ahayn, tukulo ka duwan baxay. Marka sharcigaasi waxaa lagu dhaqayay waqtiga aan taagneen ilaa 2019-kii ayaa lagu dhaqay. Kadib anigu waxaan ka mid ahaa dadkii sharcigaas bedelay, waayo boorkooga ku jiray sharcigaasi muu shaqeynayn. Inta badan waxaa victim ahaa dad madow 40% ayaa dadka madan waxa u badnaayeen statistik ahaan ayay sindo badnaayeen. Marka 2020-kii waxaan sameynay waxa la aragtay cusub 2020-ka ilaa 2025-ka aragtida cusub wax kale ma ahayn, waxa weeye in waalidiinta inta ubadkooga laga qaadin iyaga la siiyo qalabka u baahan yihiin si ubadka gurigooga loogu xafido, waayo taa wax ka wanaagsan ma jirto. Waa marka ubadkooga gurigooga laga qaado meel kale la geeyo, dhibaato kale ay ubadkaasi la kulmaan. Talabaad, in haddii qasab noqoto inaan ubadkooga dhulka laga qaado in loo geeyo dad diintoodii iyo dhaqankooda garanaya, waa qeybta labaad. Ugu horeysa ay dashaqan weyd waa in dad garanaya loo geeyo.
saddexaad waxa weeye haddii qasab ay noqoto markaasi in marka loo geeyo cid kale oo ubadkaasi haysa ujeedadu wax kale maahin waa badbaadada ubadka waayo marka qaarkood dadku waxay u fahmaan waxay yidhahdaan inagaana lan cid yahay inagaana raadsanaya muslimiin baanu nahay amba madow baanu nahay maahay sidaas dhibaatadu inta badan waxay ka timaadaa marka horta waxaa la yidhaha boqolkiiba soddon statistigu wuxuu sheegayaa boqolkiiba soddon in si qalad dadka waxa looga qaaday qaladooda inta badan waxay intadka siniyaal sheegaya ee wax maxaan ku dhahaa fidinaya dhibaatada waxay ka timaadaa iskoolada booliska ayay ka timaadaa iyo dhakhaatiirada ayay ka timaadaa marka dadkaasi weliba sameynaya waa dad dhaqan ahaan ka duwan dadkan ay leeyihiin ubadkoodaba si xun ay u geliya marka halkaa waxaa jira waxaa la yidhaahdo shock culturel staffs iyo aragti staffsan baa jirta taasi weye ta kale waalidka qudhadiisu wuxuu u baahan yahay ubadkiisa markuu noor america la joogo amba yurub markuu la joogo meel kale la joogo sidii dhulkeenii markaan joognay jabuuti amba soomaaliya amba somalilan uma dhaqmi karno haddaanu loo dhaqanno waxaan ka hor iman doonaa systemka halkan oo ah iyagu marka ugu horeysa ubadkooga ayay rabaan inay daafacaan waa objectivka ugu weyan caafimaadka ubadka iyo nabadgelyada ubadka ilaaliya waa labadaas ka ilaaliyaan marka inagu haddii ay wax ku arkaan calaamado in wax ku sameynaa maan dharbaxnaa amba kabaan ku dharbaxnay waayo marka qaarkood waxaa jirta waalidiin aan garanayo oo ubadkooga kaga cabsiin jira odhan jiray ka baan kula dhici amba suun baan kula dhici marka kula dhacaana number markaa arka iskoolka ay tagaan waa boliis baa soo raacay kadib markaa maxay malaysaa ubadkii laga qaado marka ubadka laga qaado haddii ay dhacdo dadka ubadka laga qaadayo waxay markaa u baahan yihiin inay u tagaan dad yacni psychotherapis oo kala shaqeeya halka maxaan ku dhahdaa gursiinta ciyaalka kadib marka taa ay soo sameeyaan dadka ubadka laga qaaday waa loo soo celinayaa intaasoo qof ayaan waan ka qaybgalay oon caawiyey oo loo soo ceshay haddii tahay magaalada aan joogo imaatinkeegaasi markaan imaado dadkaasi aniga aan la shaqeeyo halkaas baa lagaga harayaa laakiin haddii magaalo kale tahay sida qeybta kabeeg oo kale oo marka qaarkood aan la shaqeeyo oo laakiin sidaa ii garanayn waxay qaadataa mar amba laba jeer saddex jeer bay qaadataa markaan u sameeyo riboro iyo barnaamijyadii aan usubciyey ay waalidkaas ka soo baxaan waa iyagana waa loo soo ceshaa ubadkooda marka hordha waxaan rabay intaan ayna gaarin in ubadkiina laga qaado ka fooljinyada waxyaabooyinkana laga qaadi karo si qalada ayaa ubadkiina laga qaadi kara xitaa haddii si qaladan laga qaado sidii ugu wanaagsanayd marka qaarkood isma daafici karaysaa waayo logicgeenu baan leenahay oo ah haddaanu uba ilmahaagaana dhibaataad ku sameeyen waxaa jira ubad hadday meeyar wax ku dhuftaan numberku iska muuqda ayaa jira haddaan adigu waxbaad ku sameeyen oo ilmahaaganba ku dhuftaan mays ama meel ku dhuftan iskoolka joogo oo la yidhaahdo maxaa waxaan kugu sameeyey uu yidhaahdo mays baan ku dhuftay amba kursi baan ku dhuftay amba walaalka baa ku dhuftay adiga markii baa lagu iman doonaa booliis baana ku iman doonaa adigii haddaad markaa ana waxa aadna sameyn oo ilmaha gacanna u qaadin ay kaa dhab tahay laakiin aada ku jiraadid as a argument sidee baan ilmahayga aan u dili karaa sagaal bilood baan caloosha ku jiray sagaal bilood baan caloosha ku hayay